Weyniyasha maamulada Jubaland iyo Puntland oo shalay soo gabagabeeyay shiray ku lahaayeen magaalada Garoowe xarunta gobolka Nugaal ayaa isku raaceen shir uga qayb galaan magaalada Muqdisho. Ahmed Nudoobi iyo Saciid Deni ayaa caasimadda dalka Soomaaliya uga qayb gali doona shir wada tashiga oo ay sheegay in yahay mid xal siyaasadeed looga gaarayo daqsoomiinta doorashooyinka. Shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa u muuqda mid wax walba oo hore loogu heshiiyay shirkii Dhuusamire 3 meesha ka saaraysa, isla markaasna la isugu yimid wada hadal cusub. Inkastoo ay Ahmed Nudoobi iyo Saciid Deni ay sheegeen in dibacsanaan badan ka muujiyeen mowqifka wadiyadka ay ka soo horjeeday shirkii Dhuusamire 3 ayaa haddana waxaa taas burinaya inaysan shir aqbalin oo ay dalbadeen shir cusub. Intay socdeen kulamadaasi waxaa wada hadal dhanka telefoonka la yeeshay madaxda dowladda federaalka ee hormuudku yahay Farmaajo iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyagoona isla gartay in xal mideysan laga gaaro xaaladda dalka ee cagiran arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Madaxweyneyaasha ayaa sidoo kale intii ay socdeen shirka Garoowe waxay xiriir dhanka telefoonka la madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlaha xubnaha ka shir wada tashiga la isugu yimaado caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa lagu yiri fila Soomaaliya ma xaqiijin wada hadalkan telefoonka, balse haddii uu jiro tahay waxay macnaheedaa tahay in madaxtooyada dhankeeda ay aqbashay shirka cusub. Madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galbadug iyo Hirshabeelle ayaa qaraar xal soo saareen kuna soo dhaweeyay shirka Garoowe baaqa shir cusub, taasi oo macnaheedu yahay inay aqbalaan shirka Muqdisho oo meesha ka saaraysa shirkii Dhuusamire 3. Shirka magaalada Muqdisho ayaa waxaa isku hor fadhiisan doona labada madaxweyne madaxda dowlad goboleedyada iyo Farmaajo oo markii hore isku sheegay shir weynihii wada tashiga ahaa ee dhawaan ka dhacay magaalada Dhuusamire, isla markaasina isfahan siyaasadeed lagu gaari karin. Inkasta oo ay suurtagal tahay in qodobada qaar ku jira heshiiska Dhuusamire 3 dib loo qaato, ayaa haddana dib u furista heshiiska iyo wada hadallada cusub waxay ka dhigayaan in heshiiskaasi aan waxba ka jirin oo hadda iyo gorgortan cusub uu bilaabmi doono. Xamse Muuse Cabdi Xamse Talxa, Telefishinka Madaxa Banaani, Star TV.